السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كلنتي وعنا وناكسن كسو دوادا وركا في نمية تفيقة السيانة ودين كايمن ايا حرون تردحيان وكل انهاي مقالة دا تنيروبي وركا نوحا ودياراني وانس الحسين غريري قد بدا وركا تكو داون دون تانا وحا كميدا مدحوينا جمهورية دا فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماتشو ايا كاها ليق رح يدي كدعاي مقالة دا مقدشو يساقونا ومهاد عليا لامها امنيقا kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa waayahan dib u soo badanaya. Wasiirka hore ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi ayaa ka hadlay lacago deeqo loo aan dhahay deeqo lacageed oo loogu talagalay biyo balaaris ee loogu talagalay caasimada Hargeysa. Daawadayaal qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Hase haato diyaar garow. daawadayaal isku soo noqod wanaagsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho isagoona u mahad celiyay laamaha amniga warkaana waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdi Samir Cabdirisaaq madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay holwadeenada caafimaadka hay'adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin kale way ku jiraan wasiirro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyay hay'adahaas kaalintii ay ka qaateen gargaarkii loo fidiyay dadkii birmageedada ahaa ay ku waxyeeloobay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku booriyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka inay muujiyaan isku duubni ayna u istaagaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dowladda ku la jirto iyadoo wada shaqayn buuxda la yeelanaya laamaha amniga بسم الله الرحمن الرحيم كلها وزير هذا هل كان له جوجة إذا ماذا قال بسيدة هي تليا شودة إسبيتال هذا إيه هو الوضع هذا إيه دخاتيرتا علماء الدين كا دة كقوة يلوري رنتي مصيبة دي دعدي هو الوضع هذا قبل كا بنادر يدقمون كا waxaan ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka geesiinta ah oo runtii ka qayb galay hawlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo qoloyinkan khawaarijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leenaya caruur iyo roole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u abayeelin qofna waxay raadsanayaan de waa xaqiiq oo dowlad ma aha waxay raadsanayaan ma aha golaha wasiirro ciidamo gaar ah ma aha waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed marka ciidamada ka hortagay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay aad iyo aad yani kaga mahadcelinaynaa intii dhimateen Allahu naxariisto xaqiiqatan waajibaadkiina gudateen waxaan naga mudan tihiin abaal abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isbitaalada dadka la geeyay ee dhaawaca ahaa ee isbitaalada dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyay iyo dhakhaatiirtooda hadda anaga Soomaali baan nahay kulli ma wada sheegayno isbitaalada laakiin aan ka soo qaado isbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfeer oo dadka waalaheen ee Turkiyinta ah ay maamulaan iyagoo dalkoodii nabad u yahay ay dalkooda joogi karaan inay u soo horeen naftooda naftigooda maxaa yeelay wax nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa waxba aan galabsan ee runtii dhiigraadintooda iyo inaad badbaadisaan ilaahay ajar iyo xasanad hadin ka siiyo waxaa haysan shaqo ma aha shaqo ma aha waxaa haysan oo tan marka qof aad badbaadinaysa shaqo ma aha waa wax ka weyn shaqo weeye waa ajar
الله أجر كاس يحسنك الله ينسيه وحن رواينا نمهد عليو أمبلاس أمين أمبلاس وصيدة وهالكين وشيغن مددير كشقينا يهالكن ومر الله مركي ودعوه سوو نغضوه The only emergency response حقيقة حي لي وحن كشقينا system كان institution اسكو واجل عسيني هاي ولي محوكسن dibaatooyinka nagu dhacayna runtii waa dibaatooyin naga capacity badan maxay yeelay waxa aan la dagaalino ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin waa dad loo soo diray in ay isdilaan waa dad loo soo diray in ay umad kalena laayaan inta ay leenayaan runtii cadadooda wax la yaqaan ma ah waxaan ogaahay arintii dhacday waa dhab weeye nambarka dhimashadu inay aad uga yareeyay أفرى تونك أكتوبر دي عجرتي إزوبة لكن بربك سو جاري دقالة بربك سو جاري حنتي إن أي لم يتهي مودو ده مركا رنتي إن أمين أمبلانس آدي آدي أن رنتي كريم هاد علنا شقد وانا أحسن هذا ما تو هيسو أو ولي بس حلقان كأ أجر الله كاسيو كلن كم دعونا أشم رد فدر الكسومالي ولا قاتي هيدا عافمات كقوة قرمت كدك دقا أمني جاي ولي بمامل كقبل كبنادري مسؤولين كله يا إيمان يا حلي مدعونا أشم رد فدر الكسومالي أفر إيش كذب وما لي نما دي شلة هيد بوقشة كنت جايز بيت على كمدينة يكجران خار كم تدد كي وحي الله ذي كسوكر ورر كورر كالشباب يكو قاضي عند اسمي الكوي الله وضد مكة المكرمة سيدي لباتن كي بيشي تكتي سمير عبد الرزاق عمر مرك تلفزيون كسي ان اي kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa waayahan dib u soo badanayay warkana waxaan noo soo dirtay wariyeena Qatar wa bari waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha Puntland kufsiga wadareedyo loo geysanayo haweenka kaasoo isugu jira dil iyo waliba dhibaatooyin kale ee la soo gaarsiinayo haweenka deeda yaryar ee gudaha Puntland haddaba shacabka ku nool magaalada Qardhe ee xarunta gobolka Karkar ayaa si kulul uga hadlay kufsiga wadareedyada loo geysanayo haweenka waxayna madaxweynaha dawladda Puntland ka codsadeen in maxkamadda la horkeeno ragga ku kacaya hawlahaas sidoo kalena waxay ku dareen in maxkamadaha dib u eegis lagu sameeyo kufsiga wadareedka ama kufsiga waa wax diinta ilaahay xaraamaysay oo xaraana Soomaaliduna dhaqan badan uma lahayn waxaan umaleynaa wixii dhici jiray 12kii sano 20kii sano mar dhici jirtay waxa weeye marka hadda waayadan dambe waxa soo badiyay oo gabdhii haddii la isaga baabiinayay oo kufsiga wadareed loogu sameynayay iyadoo kufsiga xataa qof kaliya uu xaraan yahay waxa loogu sameeyay waxa weey horta wadankeena sharciyi baa burburay oo dawlad baynu ahayn qofka waa la ciqaabi jiray ama mid madani hal la saaro ama mid mataqaana muxay sharciyeena islaamka hal la saare waxa weey marka waxa dhacday marka gabadhii markay la kufsado oo 10 nin kufsato oo waliba hadda faaxish baa lagu daray laga duubo film laga duubo oo media lagu baahiyo waa wax crime ah oo dil ah waa ku xuntahay dil qofku inuu dhinto baa u roon iyo waxa in lagu sameeyo waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu sharciga diinta islaamka uu waafajiyo sida uu ilaahay ina faray oo aayadaha quraanka ina leeyihiin in la waafajiyo aana isxaan loogu sameeyo qofka gabar kufsada hadduu kaliya wadareedba ma kaliya hadduu yahay in la dil u toogto waxa igu soo dhacaya dhibaato aan caadi ahayn oo budlaan haysata oo ay madax u tahay fulin la'aan oo garsoorkii oo kaalintiisa gabay oo dadkii oo aad moodayso inaanay u jeedin waxa ay u dhaarteen iyo waxa ay mas'uulka ka yihiin waxa loo dhaarto waxa mas'uulka laga yahay waa anaga rayidka ma aha dad waaweyn oo xoog leh oo dadka laynaaya ma aha in mas'uul laga yahay waxa mas'uul laga yahay dadka maatada ah oo caruurta ah oo dumarka ah oo aan itaalka lahayn dadka weeye dadka mas'uulka laga yahay waxaan budlaan ka codsanayaa dadka mas'uuliyadda ay saaran tahay inay xaaladaha iyo wixii la mid ah wax ka qabtaan ya wax la daawan karo maaha waxa la rabaa marka bulshadu inay isku yaacdo hore wax u dhacay maaha wax jiri jiray maaha kufsi waa jiri jiray maalintii tuka eedama laakiin haddan waxa taagan waqtiga kan wax aanu hore u aragnay wax dhagahay ugu maqleen midna maaha
ووح بدلان داوعه ووح نجا دباتنا جوه ووح كهر إيمانايا ندم مل وكجرة ووح سكر عيان وح أن إسقابنا ينوي ندم ككجرة يوحد عيا حويا كف سو ضريت وحويا واجري محوي وحين نقينا ما مرك وحويا وح نهرت وح كوسكرين عيا ودرك بنا نسليه درك بدل كصقلة درك ساكوسكرين عيا وبريس كي محكمة ده يدولة دوا إني طلب عتك قادان شريعة الإسلام كان لوقا ده شن الدين يدي تميهم بوين ده حلو جدلا وآخرين فواحشة إن قبلها يرير أما يكو واوين بقى إن دمر كلكوف صدو أو كفسي وضرات وحلا يراه دو أيام هاد الصباحي أو الكفسي جا سابع أيامها أو وحها وح فواحشة هدي إن محوها سيدا لجودة أيوه أما مارت عن طلاب الله جا قادينا وأوح سي كردية وحنا نو أرام ما حوينا بنتلان سيد عبد الله الدني ونما نغان ونن إخراجيات كأيو محوها دغن صوبان له ونن ملجأ أيو شرفت الصومالية جعل إنه إلى ليه وحن أوران لها يسقون وكل واقعي إن دت كاس تلابا أذق لقى قادو وحن لنا أرنتاس العلم مدر كل أرنتا إلا سكاركو وإن من كان واجب كإله إن سيج ودا أدري أري سكوز سكتر اللي أدري أو بشدة أرتيا اللي قد له وشريعة الإسلام كلام مريو وكتاب قوة أرنتا كقوانا لا أركينه وإن لقنا عيار أرنتا سادي أدنى نقوق نحن إن لقنا عيار نادانا وين الصوماليين قال له إذا واحد عادي يشتني الناي ستة كبار شنتي إني واحد إنه مقرني أو ما أنا قرني دلوقتي كارني إنت تو إشارة بحكمي إياه وقوة كن وياه بكسي تم بدينه كبرد تن وله جو جوي وله البي وارد ما تيجي كبرنا أنا ما بدو حرنا شرع عدا إسلام وأنا ما كان حكم طيب من لما ذا إني ما كان أو حكم طه وأنا ما كان سلوك كان شرع ما حمد إني ما كان حكم طيب إنه لو كانوا خضر وبرعي سي سي إن إيه تي في مقالة قرلو waxa shir tirayd qabtay general arre oo kamii oo ah gudoomiyaha jamhada la magac baxday dulmadiid kaas oo ka warbixiyay socdaalo uu ku tagay tuulooyinka tirsan gobolka sanaag waxa warbixintan markale noo eegaysa wariyaheena khatro wa barciise shirkan jiraayid oo maanta uu qabtay general saciid awl jaamac arre oo ah hoggaamiyaha jamhada la magac baxday dulmadiid ka Soomaaliland oo fadhigeedu yahay gudaha Puntland ayaa maanta wuxuu kaga hadlay shirkan jiraa'id kormeerro uu ku sameeyay bariga Soomaaliland ee ka soo jeeda jamhadaani waa kan generaalka oo ka hadlaya shirka jiraa'id markan ka warmo howlgalkii maalintii dhawayd gobol sanaag wuxuu daarnay inuu u kuur galo xaaladda deegaanada waxa soo kormeeray 12 degmo oo ku hareereysan ama tuulooyin oo ku hareereysan gobolka sanaag laan kormeeray waxay ahaayeen waxaan ka soo bilaabay riiga warbogasheed degmada Darar Weyne dib baan hadana soo noqday Sarmaayo Xangarool dowco magaalada yiraahdo Dar es Salaam Shimbiraale Biyo Guduud Dhoob Ciidari Kulmiye iyo Yubbe intaas soo maray intaasba waxa ka jirtay xaalad abaareed iyo cabrin intaaba waxaad ka tirtay xaalad abaareed iyo cabrun iyo ciil yar iska dul fadhiyo ku baabay isaga laftiisa meesha dhamaan hay'adaha qaramada buduubi kuwa maxalliga iyo kuwa dawliga waxaan ugu baaqayaa dadka in si degdeg ah cunto iyo biyo loo soo gaaro ee gobolka Sanaag markaanu kulanay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka waxay u muuqatay meel aan dowladdu ka jirin anigoo aan metelaya jabhada sinnaanta iyo cadaalada maanta ku sugan qardho dadkaas uu u baahan yahay in wax la qabto aan laguna talkayo wixii aanu qaban karno baan qabaleena uma aanan tagin inaan daqalno dhulka yagiibu aha kormeer baan ku sameynayna waana ku sameyn doonaa markasta waxaan noo haray dhinaca buurleedaga iyo xeebaha maxaan ku raagal beedkeeda waqooyiga iyo bariga boqor soo maray laba iyo tobanka tuulada wadayaashoodii waanu soo aragnay waxna waanu isla qaadanay maadaama aan cid
anaga noona aan taaba jirin jeneraalka ho shirkiisa jiraayd si wata ayaa waxa uu sheegay uusan ku tala jirin inuu weerar ku qaado ama wax dhibaato u gaarsiiyo shacabka Soomaaliland laakiin uu ka shirkajeedo nidaamka ciriiriga ah sida uu sheegay Kornaylku kuwa ka hadlaya argeysa ee maleegaya dagaalka waxaan uga digayaa waa loogey hawd waxa laga wado imkayo meelo aan degmada daror waxa laga wado in la soo cusho wixii hore ka digtoonaada leh waxa ka dhici doona qof waliba inuu qof cuno hadii aa ka waan toobi weydaan waxa waayo sababtu waa ninka qabri bayax u dhashay maanta ee xukuma doonayo inuu xukumo ma xukumo ma xukumo wixii xukumaa gabiley onli buu xukumaa buurmaanu xukumin siilacbaanu xukumin hargeysa barigeedaanu xukumin hawdkeedaanu xukumin berberaanu xukumin burcaanu xukumin waayo sababtoo waa laga arki lahaa waxaanu ku qaban doonaa shaqo rasmi aan ku qaban doonaa ummadana waxaan sheegay degan gobolada in ay dhibaatada jirta ay tahay dowlad la'aanta inay fahmaan dhulkooda iyo dadkooda u soo jeestaan geed sarawaabka iska daayaan cid kastana waxaan usha uga digayaa oo xabad nagu soo ridaa anaga waxba ku ridi mayno ciidamada qaranka ay ku sheegaan maaha ciidan qaran waa laga arki lahaa laas caanood waxa ka dhacay baa loogyahay geerida iyo dhaawacba waa loo sinan lahaa hadday ciidan qaran yihiin faamli qura ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya waa loogyahay ciidankii qaranku halku jooga halka halkuu jooga waad arkaysaan oo maalin walba waa taa qoriga bikemka lala soo hadaafayo ee jabhada loola soo gelayo dhashikayaashuna way iman doonaan haddii alla ilaaho khadra waaberi ciise c n a t v magaalada qardho wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi ayaa ka hadlay deeqo lacageed oo loogu talagalay biyo ballaarinta caasimada hargeysa warkana waxaa soo diray wariyaheenna maxamed andar wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ee xukuumaddii madaxweyne ee axmed siilaayo maxamuud xaashi cabdi ayaa shacabka Soomaaliland u faahfaahiyey deeqda lacageed ee loogu talagalay mashruuca biyo ballaarinta caasimada Soomaaliland ee hargeysa ee ay kala wareegeen deeq bixiyaasha caalamka ee jamhuuriyadda Soomaaliland lacag badan baa laynagu caawiyey lacag ilaa dhowr iyo konton milyan oo dollar baa mashaariicda ku baxday midowga yurub waxayna siiyeen lacag 53 milyan waxaa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 biyo ballaarinta caasimada sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF 13 milyan lacag baynu gelinay caasimada shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo ballaarinta caasimada jarmalkuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya waa 6.5 milyan lacag waxaa lacagta intaa leeg lacag dowlad loo dhiibay ma jiro waa lacag shirkadii la sameynayey la siiyey qandaraasyaha la bixiyey si accountability baa loo maamula dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan dowlad baa lacag qaadatay waxaan maqlayay did si khaldan u turjumaya mashruucii xunba weyne wax lacag oo dowladda Soomaaliland loo dhiibay ma jiro lacagaanu aragnayna ma joogto waxaan shacabka Soomaaliland u caddaynaynaa mashruucaas waxaa ragaadiyey farsamo xumo daraasad xumo iyo farsamo xumo daraasad xumo ragaadisayo biyo meel aan sax ahayn oo badan aanay ku jirin baa dowladda Imaaraadku tiri halkaas wax laga soo saaray laydinku caawinayo lacag ilaa 9 milyan ku dhow farsamo xumo ragaadisayo muran iyo khilaaf dhexdeena baa ka soo baxay mashruucaas xukuumad ahaan waan joojinay lacagina soo gashayna ma jiro kuwii lacagtooda la geliyana waa kuwa maanta shaqaynaya waxaynu ka filayna dhowaan dowladda jarmalka waa u mahadnaqaynaa waa dowlad deeq badan sidii la sheegay dowladaha midowda yurub iyo ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa waxaynu dad goba oo yaqaana cidii galad ama abaal gashata cadowgeeniyana steexeenana waynu kala naqaanaa markaa jarmalku waa dadka aynu saaxiibka nahay uumiyaha ilaahay nin waliba intuu inoo jirsado ayaynu u jirsanaynaa nin bahalku inoo joojiyana waynu u joojinaynaa waxa weeye dowladda jarmalka waa u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta biyaha wakaaladda biyaha hargeysa waa u mahadnaqayaa wasaaradda biyaha waa u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hore wasiir qabo ka mid ahaa wasiirkii qorsheynta mas-uuliyiintaas oo dhammi hawl la xaadabay geliyeen
وحن ليهاي وحن نددان وحكا خلدمين قبل يجي ما سيهان كي سومالي لان قبل حدي ايان كو حريا ايهو يلي أبال بدا أبال بدن أبال بدا أبال بوريا ديرادا نمبا كيسا كانو قبدالي بيرك كوكسوني سی کستبا آتی کل هو رایی های دمرکی حکومت سومالی لان های کوفاشیلان تای مشروعی بیا بلادین تای حنب وینه و لعق بدن لگلیهی های شیش عب کو وحی مرکل کورسوگی دونان نتیجه دا کستو بحدا بیا بلادین تا عاصمه دا سومالی لان و محمد عبد عبدالهی محمدان در CNA TV مگال دهرگیسه مدنها degmada هلوق ee baarlamaanka ismaamulka Garis ayaa ku eedeeyay kulankii madaxda deegaanada ee xoola dhaqatada Kenya ee ka dhacay magaalada Garis inuu ahaa mid siyaasadeed oo dan gaar ah laga leeyahay warkana waxa soo diray wariyaheena Cabdi Faarax Shire mid ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dawladda deegaanka Garisa matalana kursiga waaxda degmada هلوق ayaa dhaliilay kulan saddex maalmood socday oo ay isugu yimaadeen madaxda deegaanada xoola dhaqatada dalka Kenya isla markaana lagu qabtay magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari mudanaha ayaa ku tilmaamay in shirkaasi madaxda uu ahaa mid dana gaar laga lahaa isla markaana aan wax faa'iido ah u soo kordhinayn deegaanada ay Soomaalidu degto magaciisa waxa weey mudane Cado Umar Said oo laga soo doortay degmada Luuqo كترسان حزبك أودين وحن هل كان ربا إنان كهد لو أرنكو سابسان كولان كدعي سيدح مع المهر لصور دعفي واسكو كيناي حوالا نقاتلة كونتياش حوالا البرلمان كحوالا نقاتلة كإمارات وترادو ليهين بقول يلح وعن كل محاي برلمان كينا أجندو ينبضان بالو قهد لي لكن أنيقا مبدأ كدوين فكرة كدوين بانقبا وحيالها ماشا لغاشي شيغي kasto maalinka hore aan joogay waxyaalaha meesha ay ka dhawaajinayeen hadda waxa kamid ah inay sameystaan hal xisbi ay dawladooda ay ka masalan laakiin aniga waxaan u arkaa mid aan mid maaratay qalalaasi dhalinayso waayo markaan dhahno xoola dhaqatada wadan gaar noo ay ma laha wadanka waa Kenya waana isku wada leena marka adiga xoola dhaqatada isku yeerto kaliya midibta koor baad isku sameysaa erbata koor baad isku dhufatay shaqaalaha wadanka ka jiraan xagga dadansan dhanowa xagga sharciiga kuwa waa nagala masali xagga shaqaalooyinka kale wadanka waa nagala masali haddan qaasatan ahaan hataa markaan soo dego aan magacaabo hataa madaxweyne ku xigeenka wuxuu ka tirsan yahay dadka xoola dhaqatada laakiin kuma uu soo gelin xoola dhaqata kenyanima ahaana lagu doortay marka waxaan leeyahay in nagala joojiyo midibta koorka nagula sameynayo oo leeyaho xoola dhaqatada isbahaysanaysa boqolkiiba 70 dhulka ay Kenya ku fadhidana ayaga iska leeyahay mid qalalaasi dhalinayso inay tahay yaan aniga qabaa waxaan leeyahay nimanka arrimaha abaabul hayaan dan kale ayay ku wataan shakhsiyan siyaasad qof leeyahay ayaa la rabaa in lagu soo dhiso taa anagana ma yeelayno usbuuc la soo dhaafay ama bisha hore ka horreysay la soo dhaafay bisha koowaad waxaan la joogay guddiga dib u heshiisiinta wadanka oo senatiga laga soo doortay Garissa ay ka ee chairman uu ka yahay marka waxaan u dhiibanay waxaan ka rabno wadanka sidii lagu heshiin lahaa sidii wadanka lagu qalqaaladan iyo markastaba ka dhacaan doorashada lagu damin lahaa maantana dad ka dambe intay imaadaan ay leeyihiin waxaan isbahaysan hayna baarlamaanka xoola dhaqatada dadkii ka imaaday iyo countyasha lasku keeno arrin qalad ee oo dhib keenayso oo qalaaqul ka dhalin doonto ayaan u arkaa aniga fikradeyda ahaan kuwa taageer hayaan oo dhaqaale gelin hayaan oo la dhaho FCDC-da countiga waxaan ayagana u arkaa inay si khaldan ku socdaan maxaa sheele dadweynaha baahi badan baa u taala marka baarlamaan meesha isugu keentay ummadihii tashada taladeen waxba kasoo bixayeen markii dambena lagu weydiiyo oo dhahdo intaas oo bilyan aan ku isticmaalnay shirka Garis ka dhacay maamada Luuq oo ka imaatay oo biyo la'aan konton sano kusoo jirtay waxba uma qabanay marka waxaan leenaa dadka baarlamaanka isku abaabulaya magaca iskugu yeerahayo oo leeyahay xoola dhaqatada ayaa masalna dhib weyn yaa ma haystaa ka weyn waxyaalaha iniga aad ku dhex jirtaan oo siyaasa qof lagu taageerayo ee ay tahay konton sano wadankan la soo dhaafay Kenya
وحقهم قبني بارلمان كل سو دورنا وان لقى سو دورنا نكى شقالة لسنجري وان لسنجري حارة قطعة محبة من كو قادرين كينيا نما ودنا نما كو قادرين ودنا كمركة إن لقابتها كارا لا حارة قطعة إسمه سنة سعد بانا قمنا وحيالها عن متى جيستني دتك حلك النار هاي أما ماشي لك جيستي وحالها ربع حلك إنه قرن شيبه أو باهيدا كجرتو ماشي لقى سو دورته إنه سو kulanka madaxda deegaanada xoolo dhaqatada ayaa looga hadlayay arrimaha amaanka horumarka deegaanada xoolo dhaqatada Kenya iyo midnimada si kastoo ay tahayba waxa dad badan ay u arkaan in xilliga lagu soo aaday kulanka uu yahay mid tuhun badan ku abuuray dadka isla markaana uu ahaa kulan siyaasadeed oo dad gaar ah ay wataan shakhsi gaar ahna lagu daneenayo عبد فرح CNN TV مقالة جارسة داود يال قطب كايا ودن بيي وركني في نماد كلا سعوتين تي في قصيانة وركنا واحد ديار هذا مدلل سعوتين إيسا يعني قانس الحسين قرديره واحد كجت جياس داسية نبت كلب